Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabada wadayaal meel kasto joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiya News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Soomaaliland oo ka fikiraysa inay safaarad ka furato dalka Hindiya. Hoggaamiyaha TPLF oo hanjabaad xor leh u soo diray dawladda Ethiopia. Madaxweynaha dalka Gambiana waxa uu ku guuleystay mar kale doorashadii ka dhacday waddankaasi. Daawadayaal kuwaas waa qaar kamid ah qodobada ugu door kale ee warkeena kuwa iyo kuwa kale oo baabaasana. Waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan, laakiin ka hor isoo diyaargarowba qadar adeega bulshada ah. Kusoo dhawaada shirkadda Boldari waxay idiin keentay daqiiq cusub taasoo ka kooban 1 kilo, 2 kilo, 10 kilo. Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idiin dhow. Warbaahinta dalka Hindiya ayaa si weyn wax uga qortay heshiis ku kacaya lacag gaadhaysa $100 million oo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici la saxeixday cisbitaal ku yaalla dalka Hindiya, gaar ahaana magaalada Chennaiya. 4 December 2022 ayaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo safar shaqo ku tagay Hindiya waxa uu heshiis la saxeixday cisbitaalka Dibam ee xaruntiisa guud tahay magaalada Chennai, waxaana shir jiraayid ka sheegay in loo baahan yahay in la caawiyo muwaadiniinta Soomaaliland ee dalalka dibadda u taga xaaladaha caafimaad darro ee lasoo darista. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu shirka jiraayid ka sheegay in sanad kasta ilaa 50,000 oo qof oo reer Soomaaliland ah xaalad caafimaad u tagaan wadamo kala duwan oo ay ka mid tahay Hindiya, ayuu yidhi. Waxaanu sheegay in wixii hadda ka dambeeya howlaha caafimaadka ee muwaadiniinta Soomaaliland Hindiya u taga laga soo qorsheyn doono xafiiska ganacsiga Hindiya, iyadoo inta hore la geyn doono Tamil Nadu. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in Soomaaliland aanay safaarad ku lahayn Hindiya, balse laga wada hadli doono sidii safaarad looga dhisi lahaa magaalada New Delhi. Waxaa jirta fursad weyn oo xiriir ganacsi ah oo ka dhexeeya Soomaaliland iyo Hindiya, kaasoo lagu qiyaasay ilaa $600 million sanadkii. Dhinacyada dunta, daawooyinka, beeraha iyo wax soo saarka kale, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland. Warku waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliland ay mas-uul lagu magacaabo Cabdul Gani u magacowday la taliyaha gaarka ee dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, halka Dr. Annamalai Bandi loo magacaabay agaasimaha maamulka ee cisbitaalka Dibam iyo la taliye gaar ah oo daryeelka caafimaadka. Arrintan ayaa warbaahinta Hindiya ku sheegtay tallaabadii ugu horreysay ee xiriirka tooska ah ee Soomaaliland iyo Hindiya. Sida warbaahinta Hindiya qortay, cisbitaalka Dibam waxa ay bilaabayaan maalgashi lagu sameynayo caafimaadka aasaasiga ah iyo nafaqeynta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasoo ay Soomaaliland ka caawinayaan hay-adaha caalamiga ah, sida ay sheegtay Doktoraysa Annamalai Bandi. Dr. Annamalai Bandiyan waxa kale oo ay sheegtay in maalgashiga ku kacaya lacag gaadhaysa $100 million oo Mareykan ah. Ugu dambeyntii, tallaabadan ayaa haddii ay hirgasho waxay wax badan ka bedeli doontaa xaaladda adeega caafimaadka ee Soomaaliland, sidoo kalena waxay shacabka u baajin doontaa lacag badan oo hadda ku baxa marka ay dalka dibaddiisa caafimaadka ugu baxaan. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in halgankooda ay sii wadayaan ilaa ay afka ciidda u darayaan. Waxa uu ku sheegay cadowga ku qasbaya wadahadalka nabadeed. Telefishinka Tigreega oo afka TPLF ku hadla ayaa baahiyay wareysi ay la yeesheen hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay ciidamada TPLF inay ciidamada cadowga uu ku tilmaamay ay isku caabin doonaan, ayna guulo wax ku ool ah ka soo hoyn doonaan. Dowladda Ethiopia ayaa dhanka kale sheegtay in maleeshiyaad ka tirsan TPLF, OLA iyo BBLF oo damcay inay xadka Suudaan ka tallaabaan ay ciidamadooda qalabka sidaa ka hortageen. Taliyaha booliiska deegaanka Bashanguula ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada jabhadaha ay si wada jir ah uga hortageen ciidamada federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka Bashanguula. Dagaalka waqooyiga dalka Ethiopia ka bilowday 13 bilood ka hor ayaa weli u muuqan mid xal waara laga gaadhay. 2 bilood oo u dambeeyay, jabhada TPLF guulo tiro badan ayay dagaalka ka soo hoysay iyaga oo dhul badanna qabsaday, balse 2 toddobaad ee u dambeeyay ciidamada Ethiopia ee uu hogaaminayo Abiy Ahmed ayaa la wareegay deegaano badan. Dhinaca kale, afhayeenka TPLF Katachu Rero ayaa qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay ku sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ethiopia ay xalay duqeymo ka geysteen magaalada Maqale. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in duqeymaha ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay dad rayid ah ku waxyeeleeyeen. Waxaanu intaasi ku dareen duqeymaha diyaaradaha daroonka ah in iyagu caado u tahay daqiiqada ka hor lafteeda ay kor ay haabayaan.
madaxweynaha Gambia Adam Barrow ayaa si fudud ugu guuleystay doorashadii madaxtinimada ee sabtidii ka dhacday dalkaasi ku yaala dhinaca galbeed ee qaaradda Afrika. Natiijada doorashada oo ay xaddii shalay shaaciyeen guddiga doorashada ayaa waxaa markiiba qaadacay musharaxiinta ka socda mucaaridka, kuwaasoo la filayay in ay loola dhanka sharciga ah geliyaan Adam Barrow ka hor inta uusan bilaabin guddixileedkiisa labaad. Doorashadan ayaa ahayd tii ugu horreysay oo xor ah oo Gambiya ka dhacda muddo 72 sano ah, iyada oo uusan dalka joogin madaxweynihii hore ee Yaxya Jama oo hadda mustaafurin ugu nool dalka Ekwadoriya Gine kadib markii uu diiday natiijadii doorashadii isagoo lagaga guuleystay sanadkii 2016 ee uu ku soo baxay madaxweyne Barrow. Muddaxileedka koowaad ee Adam Barrow ayaa ahaa mid ay shacabku bogaadiyeen, hase yeeshee waxaa hareeyay isbedelada dhaqaale ee uu keenay coronavirus, kaas oo dhaawacay dhaqaalaha Gambiya oo ku tiirsan dalxiiska, dhoofinta lowska iyo kalluunka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa maanta oo Isniin ah bilaabay booqasho uu ku tagay dalalka Khaliijka Carabta ka hor shir madaxeedka sanadlaha ah ee dalalka Khaliijka ee dabayaaqada bishani. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa booqan doona dalalka Cumaan, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar iyo Kuweyt, sida uu sheegay telefishinka Al-Carabiya ee Sacuudigu leeyahay, iyadoo dalka Cumaan uu ku tagi doono lugta koowaad ee socdaalkiisa. Safarka Maxamed bin Salmaan ee dalka Qatar ee ay dariska yihiin ayaa dhinaca kale noqonaya kii ugu horreeyey ee uu ku tago tan iyo markii Riyaad iyo xulafadeeda Carabta ay cunaqabatayn ku soo rogeen Dooxa bartamihii sanadkii 2017, taasoo la xaliyay bishii Jeenwari ee lasoo dhaafay. Socdaalka dhaxal sugaha ayaa ku soo beegmaya xilli ay socdaan wadahadallo muhiim ah oo looga gol leeyahay in lagu badbaadiyo heshiiska nukliyeerka ah ee u dhexeeya Iraan iyo Reer Galbeedka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo muddo dheer xiriir kala dhexeeya Iraan ayaa bilaabay wadahadallo toos ah oo ay la yeeshaan Tehran si ay u xakameeyaan xiisadaha gobolka, iyadoo dhinaca kale Washington iyo Tehran ay dib u soo nooleynayaan heshiiska nukliyeerka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bilaabay socdaalkiisa gobolka isla maanta oo la filaya in la taliyay in la taliyaha sare ee amniga qaranka Imaaraadka uu booqdo Iraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitaminteena wareentan warkan warkixiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shirkadda Boldari waxay idiin keentay daqiiq cusub, taasoo ka kooban 1 kiilo shilata kiilo 10 kiilo. Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idiin dhow.